وقف عمر هير ما ها ديگان كيغا وحان وقو باقاياه إني ولالو هود كولا نولادا نبت قليو وويرها سلطان كقود اي بيلها صبير أول سلطان حسن سلطان عبداللهي او هدل دور حل آور باهين تمريي مالميه وقودن بيسينا سلاديين معارضك اي محافظك كسوك لچيداه اي هدل لحنف ليسو مرين اي ورباهين ته هدبا وحا هدل هاين براها برشادة كرلسي وچيتك كلمات دا قف عمر هير ماها iyadoo mucaaradka Soomaaliland ay sheegeen inuu madaxweynaha kelmadaasi uu la jeeday suldaanka hadaba nuxurka hadalka suldaanka guud ee beelaha Subeer awl oo laba dhinac u socday ayaynu warbixinteenan ku soo koobayn hadal uu mariyay warbaahinta suldaan Cabdiraxmaan go'to dabaadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu jawaab ka helay suldaan Sabeysti oo ka soo jeeda deegaamada muhaafidka tanina waxa ay u muuqanaysay in muranka ka dhaxaya xisbiyada iyo siyaasiyiinta uu ku sii fidayo deegaamadooda taasii oo aan war wanaagsan ahayn suldaanka guud ee beelaha Subeer awl suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi oo maanta ka hadlayay goob uu deegaankiisu ku doortay guddi cusub ayaa si duur xul ah uga daba tagay hadalladii ay isdhaafsanayeen salaadiyiinta ka soo kala jeeda labada deegaan suldaanka ayaa sheegay ugu horeynba in beelaha Soomaaliland nabadgelyo ay wax ku yihiin nabadgelyo inay ku wada noolaadaan waqtigan xaadirka ah uu soo jeedinayo isagoo oo beeshiisa faray in ay beelaha kale ee walaalahood nabadgelyo kula noolaadaan sida oo kalena doorasho ay ka dhacayso Soomaaliland waqtigan xaadirka ana aan loo baahnayn cid kale oo qabta aragti taasi ka duwan hadalkan marka nuxurkiisa si toos ah loogu gundadegana waxa uu ku wajahan yahay suldaan Cabdiraxmaan Good oo hore u sheegay in aanay Soomaaliland doorasho ka qabsoomayn sida oo kalena ay tahay in gacanta laysa saaro maadaama oo madaxweynaha talada haya haatan aanu doorasho diyaar u ahayn suldaankan oo toddobaadkii hore xaaladda siyaasadeed iyo sida oo kale ifafaalaha Soomaaliland ka muujiyay quus ayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer awl suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi deegaankiisa dareensiinayay inaanu metelin reer hase yeeshee uu yahay shakhsi ka hadlay aragtidiisa waqtigan xaadirka ana aanay jirin wax laga dayriyo ama sayidi diilo xumo muuqata maadaama oo Soomaaliland ay u jahaysatay dabadii doorashada sida oo kalena aanay jirin wax caqabad iyo caqalad ku noqon kara doorashooyinka Soomaaliland oo ishortaagi kara haba yaraadeen suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi ayaa hadalkaasi ku dheeraaday inkastoo deegaamada mucaaradku ay sheegeen inuu la jeeday madaxweynaha Soomaaliland hase yeeshee nuxurka hadalka suldaanka ayaa sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal waxa uu ku wajahnaa ka jawaabista suldaan Good hadalkiisi iyo weliba inuu deegaankiisa dareensiiyo qof kaliya inaanu reer metelin oo loo qaadi karin hadalkiisa ama aragtida uu aaminsan yahay labada dhinac ee uu suldaanka guud ee beelaha Subeer wal hadalkiisu ku jahaysnaa ayaa ah deegaankiisa iyo deegaanka ku abtirsada mucaaradka ee Soomaaliland suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi ayaana waxa uu cadeeyay deegaankiisu inuu nabadgelyo kula noolaado deegaamada kale ee Soomaaliland ee ay walaalaha yihiin hadalka suldaanka guud ee beelaha Subeer wal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo xeerka doorashooyinka ee Soomaaliland uu weli laalan yahay iyadoo golaha guurtida iyo golaha wakiiladana uu ka dhaxayo weli muran siyaasi ah oo aanay ka heshiinin hase yeeshee Soomaaliland ayaa 2024 waxa ay isu diyaarinaysaa doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada oo isku lamaan madax dhaqameedka ayaa si muddooyinkii ugu dambeysay si weyn siyaasadda uga dhex muuqday iyaga oo ku hadlayay afka xisbiyada iyo ka deegaamada warar dhiilla leh ayayna mararka qaarkood mariyaan baraha bulshada kuwaasi oo shacabka reer Soomaaliland warwar gelin kara hase yeeshee suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi ayaa hadalkiisu soo afjarayaa weerihii xanafta lahaa ee ay warbaahinta isu mariyeen laba suldaan oo ka soo kala jeeda mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland toddobaadkii aynu soo dhaafnay isagoo deegaankiisana kula dardaarmay inaanu qof xumi reer metelin Soomaaliland ay cagta saartay waddadii doorashada.